iyadoo ay abaarabaan ay ka jiraan gobolada bariga Soomaaliland ayaa haddana gobolka Sanaag yahay mid ay aafaysay abaarta halista badan ee ka jirta gobolka haddana buuqasho ku tagay deegaanada bariga magaalada Ceergaabo sida deegaanada Dhoob Jiidali Dabobleh Mirxido Caduura Bixin Xaylaha iyo Haldhaagan ayaa intii aanu maraynay deegaanadaasi waxay indhaha iyagu qabanayeen dhimashada xoolaha nooc kasta ay tahayba iyadoo dadka deegaanadaasi gubay xoolo tiro badan kadib markii hareeraha xiryahoodu baqtigu istuuray sidoo kalena dadka deegaanadaasi waxay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed oo ay sheegeen inay halis ugu jiraan gaajo iyo harraad inay u dhintaan waxayna Star TV u sheegeen inaan wax caawimo ah gebi ahaanba la soo gaarsiin deegaanadooda aad baan ugu mahadcelinayaa telefishinka Star oo nagu soo booqday Jiidali iyadoo maanta ay jiraan duruufo adag oo abaar ah abaarta dadku su'aasheen abaartu waa naxaysaa xooluhuna waa bulshameen dadkuna biyo-la'aan baa taala wax weli soo gaaray mucaawimo mooy bicira waa jira aadi geel loontu waafoosta been loo aduunki joogay looda badashii nool waraaqa waraaqaha karatu baa loo qoyaan haa looda aduun joogay arigoon habeen bari ba ma laa waa magaalada xoolo joogaan miyigaan ka in horta biyaan noo dar ugu horeen waa biyo de wixii ilaano dadkan xooli waa ka dhamaad totaliba wax yar qofal wax yar kuuna mu faraa kaga haye de wax soo gaaran ma jiraan wali anaga bur bariga la yado laakiin burca wax ma soo dhaafaan baan u maleynaa ma ciil fuu geelina waa kaas fadhiya hawa in badna waa gubni halkaas u yaal gaajo iyo biyo aan odayaa isku dul dhacay iyo islaama isku dul dhacay iyo ciyaalku aanu meel aanu gaadno gara weyle de ilaahay waxaanu leenahay dowladay ciidda allah ka yeelade yala ma qudaan arna noo gaadto noo gargaar dowladaha waxaanu ka dalban waxaanu cuno iyo biyo waalidana wadajiga wali inta aanu joognay wali wax gargaar ah iyo wax caawina midna waliga yamaano arag xooli waa dhamaade waxa joogaana eel ma gaadaan guryaha loogu dhaamiyaa bismillaahir rahmaanir rahiim abaar dawaan haysa haddii muddo 3 sanoodas abaar dhacay waan hayso xoolahiisu way bixeen kuna xooluhu ku noola waxa uu quudan jiray ama wax kasta ku cunaa biyo ku cunaa ama calaf ka dhigtay xoolahay ahaayeen xoolina waxaan dadkii xoolahi marka isku raqbay noqdeen wax lagu waraabiyo iyo wax dad ku cunoo labadaba waan u baahan waxaan waxba nalooma keenin biyo nalooma siin baad nalooma siin adoon baan lahayn adoon kaan ku nabnay adoonkiida suceey cunno iyo biyo waxaan ku noolaano iyo biyo dawladda hay'adaha iyo qurbajoogta inay nala soo gaaraan biyo iyo baad xoolahiina way bixeen halkan aan joogno iyo intay xukunto arigi waa dhamaaday loodi waa dhamaatay geeli iyo riyihi waa nool yihiin waxba ka nool waxaanu leenahay dhulka de abaara waa la ogyahay intaas oo guriya oo waa horyaal iyana inaas suutaan oo de meka guriya horyaal ilaa wax lagu ogaanayaa in xoolii islaa u baxeen de inay haddee be guriya na gargaaraan oo na caawiyaan oo biyaha iyo raashinkaba abaartu way nagu xuntaa minka unaha bay noogu xun dhowr sano xooluhu way xumaayeen daa darteed dadka iyo dunyaduba way isla jilicsan yihiin dhacday xooluhu waa baxaan oo baxdintoo iska badan tahay dadku jiilaal ayay qabaan xooggan dadkeedu waxaan ku qotanaynaa dadku iska tabaalaysay dad aad u jilicsan abaarana nafii marka dadka abaaruhu nafiyeen waxaan ku qotanaynaa in de ay wixii tamar ay tari karaan inay de dhanka kalena musharax xildhibaan Saciid Cabdalle Guuleed mid ka mid ah duqeytida deegaanadaasi iyo Yaasiin Cali Dheere oo deegaanadaasi u tagay xogogaal u noqoshada xaaladda dad iyo dunyo ayaa dhankooda xukuumadda Soomaaliland hay'ada samafalka gudida gurmadka abaaraha iyo qurbajooga deegaanadaasi ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaaru saameeyeen saaka Ahmed Maxamed Siilaan iyo saaka yaani madaxweynaha uu yahay iyo madaxda gobolka iyo gudoomiyasha waxaan leenahay iyo degmada Ceergaab waxaanu leenahay halaal soo gaaro dadka warbiyo iyo cunto dadka halaal soo gaaro war halaal soo gaaro dadka iyo duuyada waa digada oo duuyadiina tagta wax yar baariye ka siino loodi waa tagtay xoolo meesha ugu maanaan inta aanu marayn xoolo meed bay ahayn aanu dhex maray waxaanu codsanaynaa dadka in wax halaal soo gaaro in gargaar la soo gaaro dadka waxay leeyihiin xukuumaddu halaale iyo warna nagama hayso namana soo gaadho welina maanaan arag waxna soo gaad biyo iyo wax kale toona kama naane arintaasi waa arin la yaab leh mudana mucaawimay ku waa soconaya kullay waxba la bixin biyanaha ahaa marka arti ilaahay baa daabartayna ka qaadi kara dhibaatadana ina ka qaadi kara qurbajoogtana waxaanu leenahay iyo dadka muslimiintaaba waxaanu leenahay dhulka abaaruhu ka jiraan wixii aad tari karaysaan tara aakhiraba waad helaysaan gudida heer qaran ee gobolka Sanaagna waxaanu leenahay culimadii dadka tihiin mas'uuliba dadka idin saaran aw shiidinka gacantayno ku haya dadkani waxay doonayaan wixii aad tari kartaan ee abaaraha kaga caawin kartaan haday baad iyo biyo tahayba idinkana waxaanu idin leenahay warway ku daba fayshanahay dadkani idinka idin sugaya jiidahaanu soo marnay sidii la idin sheegay way badnaayeen jiidaha Dhoob ayaa kamid ah waxaan soo marnay Jiidali waxaan soo marnay Dabobleh waxaan soo marnay meesha la yiraahdo Mirxido hadda waxaanu ku suganahay meesha la yiraahdo Caduura Bixin iyo Haldhaagana aanu soo marnay xaylahana waanu soo marnay inta aanu soo marnay dhulku way isku wada dhibaato dadku dhib baa wada haysta isku mushkilad caama weeyaan xoolii way bixeen sidaa la idin sheegay dadkiina way liitaan maadaama ay xool ku noolaayeen biyo ma hayaan baadna ma hayaan xooluhu waa biyo la
laayihin oo hadii dhul biyood ay jireen way gaadhi laayihin tahuna waana biyo la yahay waana baad la yahay ilaahay baa la weydiisanaya laakiin waxa baa dheer qeylo dheer aan u direyna ee dhamaan inta danaynaysa ee qurbajoogta deegaamada ka dhalatay ay kamid tahay iyo wax garadka magaalooyinka ku sugan iyo hay'adaha ku shaqada leh iyo gudida ee heer qaran iyo heer gobol ee abaaraha sida aad waayeelka halkaan ugu nimid iyo dadka ka maqlayseen jiidan aanu joogno waxa la yiraahdo duuro bixin wax soo gaadhay biyo iyo baad tooni horeyso iyo dambeyso midna ma jirto dadkani way cabanayaan cabasho gaar ah bay cabanayaan waxay leeyihiin dawlad kamaanaan helin weliga iyo kamaanaan helin gargaar cid kalena hada ka badda waxaan leenahay markaa ilaah baa loo cawda laakiin maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaan ku codsanaynaa iyo gudiyada abaaraha in si gaar ah loo soo eego jiidahan si kastaba ha ahaatee dadka bariga magaalada ceer gaabo ayaa dhawaaqyadoodu isugu soo biyashubanayeen sidii caawimo degdega ay u heli lahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsar bariga magaalada ceer gaabo